soo dhawaada warka habeennimo calansida media fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe sare kombiyuutarka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa habeennimo isniinaha qodobba xasaasi ayaa noo soo socda fadlan narajo xildhibaan ka tirsan maamulka hirshabeelle oo maanta gaariga lagala degay isla markaasina dil loo geystay ururka al-shabaabna ayaa sheegtay warar dheeraada ayaa kasoo baxay xildhibaan ka tirsan hirshabeelle oo maanta lagala degay gaari uu la socday isla markaasina lagu waramaya in halkaasi lagu dilay duleedka degmada balcad ee gobolka shabeellada dhexe qaar ka mid ah ehelada xildhibaankaasi oo lagu magacaabi jiray maxamed maxamuud siyaad ayaa xaqiijiyey in lagu dilay marxuumka deegaanka yaaqle ee hoostaga degmadaasi balcad kooxda al-shabaab ayaa sheegatay inay fulisay dilkaasi waxaana ay shaacisay in dagaalyahanadooda ay kala degeen marxuumka gaariga uu la socday isla markaasina duleedka ay ku khaarijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan hirshabeelle iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi ayaa durbaba ka tacsiyey geeridii ku timid xildhibaankaasi ammaanka jidka dheer ee xiriirya muqdisho iyo jowhar ayaa muddooyinkanba ahaa mid aad u liita waxaana inta badan weeraro ka fulisa kooxda al-shabaab iyadoona weeraradaasi qaarkood lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka hirshabeelle guddoomiyaha baarlamaanka maamulka hirshabeelle sheekh cusmaan bare maxamed ayaa qoraal soo saaray isla markaasina ku sheegay sida tan guddoomiyaha golaha xeer dejinta ee dowlad goboleedka hirshabeelle mudane sheekh cusmaan bare maxamed isagoo ku hadlaya magaciisa ku deega guddoomiye ahaan iyo magaca xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka iyo shacabka waxa uu tacsi diiraanyo leh u diray marxuumka ex xildhibaan maxamed maxamuud siyaad xuurshow oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle oo kooxda argagixisada ee al-shabaab ay dileen kadib markii ay ka qafaasheen isagoo ku safrayay waddada u dhexeysa jowhar iyo muqdisho ayaa warbixinta lagu yiri guddoomiye sheekh cusmaan ayaa yiri waxaan tacsi iyo tiiraanyada la qaybsanayaa qoyskii ehelkii asxaabtii iyo dhammaan dowlad goboleedka hirshabeelle geeridii naxdinta laheyd ee ku timid marxuum xildhibaan maxamed siyaad wuxuuna alle uga baryay inuu jannatul firdowso hoygiisa ka dhigo samari iimaanna naga wada siiyo ayuu yiri ugu dambayntii guddoomiyaha golaha wuxuu xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda ugu digay khataraha kooxaha argagixisada ee naflacaariga ah ay ka geysan karaan deegaanada dowlad goboleedka hirshabeelle isla markaasina ka feejignaadaan si kastaba ha ahaatee xildhibaankani ayaa isku dayay inuu dhulka soo maro isla markaasina dhulkaasi oo al-shabaab aad u tuuran yihiin ayaa sababtay in gaariga lagala dego isla markaasina kadib ay wataan kadibna ay soo dilaan dhinaca kale dib u dhac ku yimid shirkii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka isla markaasina qodobadii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya waxaa mar kale dib u dhac ku yimid shirkii amniga qaranka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka kaas oo la filayay inuu si rasmi ah maanta oo axad ahayd 5 July oo uga furmo gudaha magaalada muqdisho shirkani ayaa waxaa horey u iclaamiyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo balse waxaa diiday oo gebi ahaanba qaadacay madaxweynayaasha maamul goboleedyada jubbaland iyo puntland labada maamul ayaa tabasho ka muujiyey shirka iyo sida ay wax u wado dowladda gaar ahaan hanaanka ay u wajahayso doorashada 2020-2021 sidoo kale jubbaland iyo puntland ayaa ku eedeeyey madaxweyne farmaajo inuu fulin waayey qodobada shirkii dhanka internetka ahaa ee la isla gartay in la joojiyo xeerka doorashooyinka ee ku doodayo baarlamaanka inta la isaga imaanayo shirka amniga qaranka ilaa ayo hadda ma jirto hal madaxweyne oo maamul goboleed ahay oo soo gaaray magaalada muqdisho xitaa galmudug hirshabeelle iyo koonfur galbeed oo taageersan dowladda federaalka soomaaliya maadaama hirshabeelle waqtiyadii ugu dambeysay ee aad uga soo horjeesatay dhanka kale ma jirto weli wax rasmi ah oo kasoo baxay filla soomaaliya oo ku aadan dib u dhaca shirka oo uu qorshuhu ahaa inuu maanta ka furmo gudaha caasimadda waa markii saddexaad uu baaqanayo shir uu iclaamiyey madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo oo ku casmay maamul goboleedyada dalka iyadoo laba jeer oo hore madaxweynuhu ku baaqay shir balse ay qaadiceen maamul goboleedyada dalka arrintan iyo isjiidjiid u dhexeeya madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada qaar ayaa dib u sii dhigi kara dadaalada loogu jiro doorashada dalka ka dhacaysa dhammaadka sanadkani taas oo aan weli la isku raacin sida loo wajahayo si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa noqday ballanka bax aad u weyn maadaama mar dhow ay ahayd ama bishii lasoo dhaafay markii online-ka ay ku wada sheekaysteen uuna u ballan qaaday inuu joojinayo arrimihii codsada ma joojin hadda ka hor ayay ahayd markii madaxweynayaashii hore ee dalka markii diyaaradaha loo diiday ee shireen isla markaasina uu u ballan qaaday waxyaabo badan ballamihiina ugu baxay ciidamada amniga magaalada muqdisho oo rasaas ku kala eriyey dad dhigayay dibadda bax isla markaasina loogu soo horjeeday dowladda federaalka soomaaliya ase ahaatee dadkaasi ayaa waxay ku dhawaaqayeen ama ay ku qaylinayeen madaxweyne farmaajo iscasil ama madaxweyne farmaajo ha dhaco waxaa bilaabmatay
banaanbaxyadii xooggana ee loogu soo horjeeday madaxweyne farmaajo dowladda federaalka soomaaliya isla markaasina la doonayo in dalka aysan wakhti kororsi ku darsanin, hase ahaatee nacaybkii dowladda federaalka soomaaliya ama filla soomaaliya dadka keliyaas ku soo koobay in dowladnimada ay ayaga keligood dhaqaajiyaan ayaa iminka waxaa ka bilowday magaalada muqdisho. Nacaybkaasi si kastaba ha ahaatee maalmaha soo socda ayaa la abaabulayaa banaanbaxyo aad u waaweyn ay soo horkici doonaan mucaaradka ugu sarreeya dalka. Ciidamada ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska Soomaaliyeed, ayaa maanta kala eryay dad dhigayay dibadbax isugu soo baxay taalada daljirka Dahsoon ee ku taala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Dibadbaxaasi ayaa lagu soo warramayaa in looga soo horjeeday dowladda federaalka Soomaaliya filla Soomaaliya dadka ku xareysan isla markaasina dalkii oo idil siyaasaddiisa ku soo koobay dad gaar ahay, gaar ahaan inay muddo kororsi samaysato ayaa loogu soo horjeeday dadkaasi oo ku qaylinayay madaxweyne farmaajo ha dhaco, dowladda ha dhacdo, dooni mayno muddo kororsi isla markaasina doorasho waa inay qabataa. Wararka ayaa sheegaya in dad kooban ay qabanqaabiyeen dibadbaxaasi ay rasaasta ku kala eryeen ciidamada ka tirsan kuwa amniga oo u tagay halkaasi si ay uga hortagaan banaanbaxaasi oo la sheegay inuu ahaa mid lasoo abaabulay ama siyaasadaysan. Sida ay ogaatay warbaahinta, dibadbaxa ayaa hordhac u ahaa mudaharaadyo kale oo la qorsheynayo inay dhowaan mucaaradka ka dhigaan magaalada Muqdisho, isla markaasina oo noqon doono mudaharaadyo nabad doona, isla markaasina si weyn loogu soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina la doonayo inay marnaba ishor istaagin ciidamada ammaanka maadaama banaanbaxyada ay ka tarjumayso dadka dareenkooda isla markaasina isugu soo baxay. Xaaladda ayaa kadib halkaasi degan, waxaana weli taalada daljirka Dahsoon ku sugan ciidamo booliisa isla markaasina ka cabsanaya in biri ilaa habeen ilaa biri dambe ay doonayaan in dadka isku soo bax halkaasi kala eryaan. Ayaa wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamada halkaasi ay ku sugnaan doonaan inta xaaladda ay ka degayso. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa haatan ka socda olole siyaasadeed oo aad u xooggan maadaama lagu guda jiro xilli kala guur ahi, waxaana sidoo kale si aad ah laysugu hayaa arrimaha doorashooyinka dalka ee la filayo in la qabto dhammaadka sanadkan 2020 iyo 2021, isla markaasina 8 Febraayo uu egtahay madaxweyne farmaajo wixii ka dambeeyana leeyahay kursiga sharci darre ayuu ugu fadhiyaa haddii uusan doorasho qabanin. Taas ayaa micno badan lahaanaysa isla markaasina mucaaradka oo aanan arrintaasi laga qancin dowladda federaalka Soomaaliya lugdha ma dhaqaajin karto. Dhinaca kale, isla banaanbixi ayaa ku jirnaa hay-guddoomiyihii degmada Cabdicasiis iyo dad kale oo loo xiray dibadbixii maanta ka dhacay halkaasi. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa xirxiray qaar ka mid ahay dadkii ka qayb galay iyo kuwii soo abaabulay dibadbaxa loogu soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta ka dhacay daljirka Dahsoon, isla markaasina booliiska Soomaaliya ay kala eryeen. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ay xabsiga dhigeen guddoomiyihii hore ee degmada Cabdicasiis Mudane Cusmaan, Muxuyiddiin Cariif iyo qaar ka mid ah dibadbaxayaasha oo haween u badnaa, kuwaas oo qaarkood la sheegay in la jirdilay, isla markaasina ay ceeb ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya haween aanan hubaysneyn, isla markaasina muujinaya dareenkooda dadka Soomaaliyeedna qayb ka ahaa in gebi ahaanba la qabqabtay xabsigana lagu guray. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in ciidamadu ay qalabkii ka qaateen wariyaal taagnay halkaasi, isla markaasina doonaya inay warar ka soo tibiyaan, kuwaas oo laga hor istaagay inay soo tibiyaan dibadbaxa, isla markaasina ummadda Soomaaliyeed ay si toos ugu soo tibiyaan. Wariyaasha qalabka laga qaatay waxaa ka mid ahay howlwadeennada ka tirsan TV-ga Universal TV, sida lagu shaaciyay qoraal kooban oo ka soo baxay ama ku soo baxay bogga telefishinka Universal TV. Sida ay horey u baahisay calansida meeliya, dibadbaxa ujeedka wuxuu ahaa mid looga horjeedo in muddo kororsi hor leh ay samaysato dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladda ayaa iminka ama ilaa maanta kadib deganeed, isla markaasina ciidamadu kala dareerinta kadib halkaasi ilaa iminka ku sugnaay. Si kastaba ha ahaatee, dadkii halkaasi isku soo baxay ayay rasaas ooda kaga qaadeen, isla markaasina dadka halkaasi ku kala eryeen rasaasta. Dhinaca kale, diyaarad shil ku gashay garoonka diyaaradaha magaalada Baardheere iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya. Wararka ka imaanaya degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaasi shil ay ku gashay diyaarad nooca yaryarka ahi oo ka duushay garoonka diyaaradaha Aden Cad ee magaalada Muqdisho. Diyaaradani oo weli la shaacin waxa ay waday ayaa shil aan khasaaro nafeed geysan ku gashay garoonka diyaaradaha ee Baardheere, waxaana diyaarada nooceeda lagu sheegay 5WFC soo gaartay waxyeelo aad u weyn, isla markaasina gebi ahaanba qayb ay ka burburtay. Sida aan wararka ku helayno, diyaaradani ayaa xabadka dhigatay garoonka diyaaradaha degmada Baardheere, waxaana diyaaradani shilka gashay iska leh shirkadda lagu magacaabo Buuf Air. Weli ma jiro wax war ah oo kasoo baxay maamulka degmada Baardheere iyo wasaaradda duulista hawada xukuumadda Soomaaliya oo ku aadan shilkaasi diyaaradeed ee ka dhacay garoonka diyaaradaha Baardheere, maadaama baaritaan xooggan ay socoto, isla markaasina la doonayo in lasoo bandhigo qaabkii ay wax u dhaceen.